oo wiilki wiil u dil saasa af balaaran ku leh asagi hadaad weydo walaalkii la dhashay u dil ka bacdi la wada hadlayaa bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeeyso waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaan joogaa waa golaha shacabka Soomaaliyeed oo wakiilka ah shacabka Soomaaliyeed waa barti looga hadli lahaa wax kasta oo ku quseeyo danta shacabka Soomaaliyeed maanta walaalkay xildhibaan macallimu waa uu Soomaaliyeey laakiin anigu waan qaawinayaa waxaan u qaawinayaa waxaan rabaa inaan ka afeefto waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed xilalka qaranka meelo badan ka soo qabtay ilaa heer wasiir waxay ii dhiman waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa in shacab Soomaaliyeed aan kala qaado maanta munaasab ma aha oo aan qabiileeyo laakiin marka lagu kalifo haddee in la caddeeyo ninka ragga ah warkiisa oo caddaysta aaday muhiim u tahay waxaana lagu saxayaa khaladaadka jira ee joogtada ah maanta dad waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo cid u hadasha aanay jirin marka si aanay u dhicin khaladkan oo kalena u soo noqonin ayaan rabaa inaan diirka ka qaado waxaan rabaa ugu horreyn afeeftaas kadib inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo bahda miidiyaha oo si hagar la'aan ah ugu taagnaa xaqsoorka ama helitaanka gacan ku dhiiglihii dilay Cabdiraxmaan Macluw oo ahaa bare Soomaaliyeed oo soo ah abaabiye dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalin duhur ah 6:12 bishan February lagu dilay iskuul uu dhigay waxaan rabaa sawirka waxaan arkay ninka wax dilay ninka la dilayna waan arkay laba nin oo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi kara ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uuna tallaab reerkiisa aana qaadi karin ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilkaa yar aan awoodda lahayn tooreeyay laba tooreey inta soo qaatay 6 duhurnimo nin macalin ahoo arday abaabinaya hortooda ku dilay maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayay maxay dareemayaan maxay dareemayaan ardaydii hortooda wax lagu gowracay maxay dareemayaan maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaad maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah inaan matalo ka sokow waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah nin kasta oo dhalinyaro ah oo walaalkiisaas la sii yeelay ayaan rabaa inaan dareensiiyo marka waxaan rabaa inaan ku baaqo macallimiinta Soomaaliyeed ama bahdi waxbarashada inay iskuulladii dib u furaan oo aanay dayicin ardayda kale ee waxbarasho la'aanta u xayiran maalmahan baroordiiq iyo maaragtay tacsi intaa ugu filan wayna mahadsan yihiin abaal baan oga hayna waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayay laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan maydka waxaana loo aasayaa waxa weeye mayd banaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugayaa cadaalad ma dhacayso luul baa weli banaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo haddee lagama laan dheereysne tallaab qaad oo wiilki wiil u dil saasaan af ballaaran ku leh asagii haddaad weydo walaalkii la dhashay u dil ka bacdi la wada hadlayaa maydkana ha la aaso